qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkan Uganda ayaa taageero u muujiyay ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyaguna sidoo kale golaha shacabka ka codsaday inay ra'iisul wasaaraha magacaaban ay codka kalsoonida siiyaan. Dhanka kale, dadka Uganda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu mahadceliyay sida uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba qaar ka mid ah dadyoogii la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii. Awalan magacayga waxa weeye Suldaan Sugaal Xaaj Jaamac, Suldaanka Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan rabaa inaan hambalyo uga diro ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waxaan leeyahay hambalyo ra'iisul wasaare shaqada culus oo lagu igmaday. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doonto. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa Ilaahay inuu soon kugu caabayn oo kugu caabasturo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogaan. Wareen waxa u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka loo soo magacaabay. Waxa kale oo u mahadcelinayaa madaxweyneheena Soomaaliya oo labo bilood kadib magacaabay ra'iisul wasaarihii loo baahnaa samata bixin kara waddanka heerku ku jira iyo mataqaanaa waddanka horumarkiisa ka shaqeyn kara. Waxaana ka codsanayaa golaha shacabka inay golaha shacabka waxaa ka codsanayaa inay ra'iisul wasaaraha ansixiyaan si mataqaanaa hawlihiisa shaqo uu u guto mataqaanaa waddankana muddada yarta uga dhiman xilka uu mataqaanaa horumarkiisa iyo mataqaanaa shaqooyinkiisa uu qabsado inay ansixiyaan nabadii nolol. Waxaa leeyahay hawaarta waxaan ahay Warsaame Macalin Axmed Maxamuud oo joogo arday ka mid ah ardayda waddanka Uganda ka barato. Waxaan hambalyo u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo magacaabay ra'iisul wasaaro waddanka inuu wax fara badan ka bixin doono caqabadaha taagan oo ugu horreeyaan doorashooyinka aan filayno. Waxaan kale oo ku darayaa baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay si degdeg u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka maadaama oo waqti yar uu haysto oo jaaniska uu haysto yar tahay. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg inuu ansixiyaan asaga si shaqadiisa u gubto. Bismillah, waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada uu doortay transaction video-kan lagu jiro ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Waxaan ka rajaynayaa legislation-ka Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya in lagu jiro runtii marxalad adag ee loo baahan yahay in loo gudbo marxaladaha kale haray, hadday noqon lahayd dhaqangelintii doorashada, hadday noqon lahayd dhaqangelintii heshiisyada hadda taagan oo sugaya xukuumadda. Waxaan codkayga ku biirinayaa malaayiinka shacabka ee codsanaya in la siiyo ogolaanshaha shaqada ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Aad baan uga mahadcelinayaa haddii ay siiyaaniin fursad iyo opportunity oo ugu shaqeeya dalkiisa. Magacaabista ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaare cusub ayaa la magacaabay. Dabcan ninaan garanayo weeye, waxaan isleeyahay ilaa iyo xad nin dabeecad fiican oo wax isku wadi kara uu yahay. Xilliga xasaasiga ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu u dhaganuuglaado ummadda Soomaaliyeed, rabitaankooda, qayladooda dhegaysto, waxay diidayaan u dhegaysto, waxa aysan qaladka ku ah isagoo dhegaysanaya inuu tartiib uga qanciyo waxan inaysan istaahilin. Ummadda Soomaaliyeedna waqtigan kala xaaladda lagu jira oo siyaasadeed in aysan waddanka saameyn, taasna waa kula dardaarmaya ra'iisul wasaaruhu. Hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa anigoo ah guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliya ee dalka Uganda, Maxamed Amiin Barre, ra'iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay. Runtii sidan profaylkiisa iyo taariikhdiisa aan ku hayo, waa nin aqoonyahan ah, waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, waa nin dalka iyo dadka iyo diintiisa jecel, waa nin wax badan soo qabtay, in badanna u soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Mudane ra'iisul wasaare, hambalyo. Waan kugu hambalyeynayaa xilkaa lagu eegmaday. Waxaana ku leeyahay Allaah ha kuu fududeeyo. Insha Allahu tacaala waxaad ku soo aaday waqti xaalad adag oo kala guur lagu jiro. Marka Allaah ha kaa dhigo kii dalkaas mata bixin lahaa insha Allahu tacaala. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Salaad, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
anigoo fursadan ka faa'iideysanaya waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub mudane maxamed xuseen roble oo raahantii leh background aad u fiican oo raahantii waxa weeye experience iyo khibrad u leh u adeegidda bulshada waxaan rajaynayaa in uu noqdo mas-uul soomaaliyeed oo raahantii qabta hawlo badan oo raahantii qaranku sugayo waxaan u mahadcelinaynaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo raahantii mas-uul u qalmay positionkaas ama xilkaas u magacaabay 17-ka bishan aan ku jirnay sentembar 2020-ka ayaa ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ra'iisul wasaaraha dalka u magacaabay maxamed xuseen roble ra'iisul wasaaraha magacaaban injineer roble ayaa la filayaa dhowaan inuu hor tago golaha shacabka si uu u weydiisto cod kalsooni ah